السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته مال والبيض من الدنيا كجوكتان كنا سوى نوادة كريبتا سومالي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته دنيا مال والبيض من كجوكتان في دنيا ما ونكسن مالي نما ونكسن حلو ولبه يا وقت ولبويدين تهي قوب والبيض من الدنيا كجوكتان كنتهين وبرامجنا الرماح كريبتو دارون كوفلا قاين جري هالكاني وحنا نسكون نفسنا تكنولوجيا دا بلوك تشين كي كريبتو كارنسي قرانت دا يو حبي وجود دبي اي سوق اي ان انا نسكد ديكنو هاليستا اسكام ريسكا ما قروي كي جيبو جاك اي تكنولوجيا داني كريبتو كارنسي غو سيدي بلشه الصوماليه تقلا حورتا دنيدا او غا فايديسن لهاي ان اسلام مركانا لوغا سوتي لابي لهاي صوماليا رقبتينا سارن او غوبت كليا ان او غبخي كرنو حقراده دنيدو اي كو هايسو قارد افريكا غارحان وادنكا صوماليا غارحان بلشه الصوماليه غارحان dan yarada oo iyagu 499 ay doonayaan dadka kale ee qowdaha dunidu sheegta in mustaqbalkooda ay kaga ciyaaraan isla markaana ay hoggaan kale iyo meel kale ay nala qabtaan waxaan arki doonaa xaaladahaas laakiin hadaan ugu cusubtahay asxaabtan kala socota dhinaca Facebook iyo dhinaca kale YouTube-ka muqaalka dhinaca YouTube-ka subscribe waan noqon kartaa oo badankaasi adigu bani kaaba gadna anagana waxba nagu soo kordhinaya waxna kaaga ma baxayaan ama kaaga ma halaabayaan taabashada oo qura ay shabakada crypto ka cusaneysa inaad u taabato badankaasi dhinaca YouTube ka asxaabta naga socota asxaabta dhinaca Facebook naga socota waa soo follow garow karaysan page kanan crypto Somali TV oo ay dulkeeli karaysan xoraantaas iyo xogahaasi su'aalihiina inta muqaalku socdo wadna la soo wadaagi karaysan oo muqaalku oo live xaqiina soo gaarayo asxaabta kale ee qaybta maqalka ee Anchor FM Spotify iyo Apple Podcast naga socota waxaan dhilaa asxaabta reer Spotify iyo Apple Podcast Red Wax Nosia shanta dibcod ugu qabta Crypto Somali TV si dad badan oo qaybta maqalka dunida ee Apple Podcast iyo Spotify ay u gaarto ama qaybta kale ee Google Audio iyo waxaan kale ee dhinaca internetka cod ahaan loo dhageysto gudaha platformyada si kala duwan waad naga maqli karaysaan waan idinkaga mahadcelinaynaa dadaalada iyo garabka mar waliba asxaabta dhinaca Brave Browser ee Path Basic Attention Tokenka u soo tib gareysa shabakada crypto.com iyo shabakadeena kale ee Crypto Somali TV intaba hareegi doona jawiga suuqa iyo xoraantisa waxaan arki doona saddex arrimo oo kalifaya in bitcoin uu darbiga 400 uu san hee hoos u jabsano kasoo difaacay iyo hay'ada aad u weyn oo malaayiin dollarka mareykanka ku soo qubay markii ay arkeen in bitcoin area da 400 soo istaago taageen op madan sada eelka iyo sababta iska daasi aan u dhahayno dadka looga dadsanayay balse qodobada si taar loo gelin waxaan arki doonaa jawiga suuqa iyo xoraantisa dhinaca qiimaha marka ay noqoto waxaan dareemi kareynaa enemiga bitcoin life law kala siisanayo muqaalkan ayaa duubayno 4,900 konton iyo shan waxaana soo yara qaaliyobay ever dibic 75% ayuu soo qaaliyobay ETH waxaan arki kareynaa 1,604 iyo jajab in la kala siisanayo BNB waxaan arki kareynaa ama Binance coin in ay taagantay iyaduna 200 konton iyo 3 eriyadid ilaa 200 konton iyo 4 20% ayay ciirka isku soo sharatay halka 10% ciirka isku soo sharayay coinalka ara ay isaguna mar kale dollarkiisii soo xirto taagan up hadad daansatay ama hee aad darsatay janiski sagashmeeyada uu ku yimid hambaliga ku toho waa kan imika dollar iyo jajab ciirka si shareerayo 4% ila 10% ayuna soo yara qaliyo bay balka dot sagulaftigiisu dadkiisu dambeeyada ka soo helay nasiib waan dawnki markuu ahaa ilaa 20 iyo dhowrka markuu soo tagayay waxaana imika la kala siisanaya 4 aan dhaw konton iyo 3 dollar ah igraal noqdo sodan iyo 4 dollar ka mareykanka 6.15% ayuna soo yara qaaliyobay waxaan arki karaynaa litecoin isagu naftigiisu soo qaaliyobay bitcoin cash ayaa 5% soo qaaliyobay stellar luminos asxaabti dhinaca 200 ka soo heshay markala hambaliyo 5% dibi 6.4% ayuu soo yara qaaliyobay waxaan arki karaynaa uni yaa kala la isdhigi kara dogecoin isagu naftigiisu eriyada 4% ka soo tago 5 imaaday 3.2% ayuna cirka isku soo shareeray coinki kaftanka wuxuu tagayaa kaftanku ciyaar ma hee wa madis atom ayaan arki karaynaa isagu naftigiisu 9% inuu soo qaaliyobay daqiiq afar laatan ka saacay ugu dambeysay kabsashadu way wanaagsanayd
رجي لقد صدي نصيب وعن رجي كله إيه جعانت كو أديجو هل رزق الله صورت كنك عند هنا أه أما كم بدنا قانا يبحث الله ليه كرايو كو هاي حاج استجمع هذا واحد كجرو أي يقولها قيبت الدم بجاره وأنا أركض دونا بالحالكة يجوي جيسا بس أروكو هرمرو قيمة السوق يجوي جيسا حالكة كوينان ككل دوان أو ربحنا دان دكوا هاي كم تهاي بارا جين تيسنات كي أو هاي ركوكو أو بالكا دوت إيميكا كود الأرضية كسوما نتوك تاسي أو مينكي تجابة دا كسومو أو إيميكا دريميو إن لغا غاري كاريو بارا جين دا كلا دوان عن مومول تيجين أكريكال جردان كلا دوان إي بالكا دوت أي سور ريز غريسي سلامار كانا كلي في كاريسي كونكا مستقبل واناكسنة أو قان نقطو هادي إيميكا تجابة دا قايبتا تيستيكا كسوما نتوك أو ركوكو كو adayntu ay bilaaban doonto oo la doonayo in dadka isticmaala coinka Polkadot ay qaab decentralized ugu vote gareyn karaan rakoko gulaha Vice-kiisa koowaad uu ka soo hoyinayo qaybtii mi ka tijaabada ah ee coinkani Kazuma la yiraahdo oo isagu la shaqeeya isla markaana loogu talagalay in ka soo qiimo xad dhaaf ah oo suuqa ka jooga oo value-giisu xad dhaaf yahay 100 iyo heel kala gato coinka Kazuma la yiraahdo hadana waxa uu tijaabo u yahay oo qora Polkadot waa sida Litecoin u Bitcoin tijaabada ugu yahay oo waxa Bitcoin la doonayay in la geeyo Litecoin iyaga oo soo marin looma qoro Bitcoin in la dhex istaajiyo sababtuna waa diyaarad hawada marayso engine-ka la yiri waxa lagu sameynayaa tijaabo ama waxa laga bedelaya qayb ka tirsan laakiin waxay rabtaa engineer-ka bedelaya diyaaradaasi sabaynaysa hawada motorkeedana la doonayo in cadcad loo furo ama wax lagu soo kordhiyo waa engineer ay u taala hawl adag wana waxa Bitcoin iya Litecoin ay sidaasi isugu garab socdaan halka Polkadot iyo Kazuma ay sidaasi isugu la soconayaan Kazuma wuxuu qaado Polkadot biyo dhibci maayaan laakiin waa main jeeno blockchain ki ugu cuslay ee aragtidan ee bara jeenada rocket jeenada iyo qaybahan kale ee rawlabyada iyo waxyaabaha fara badan oo technology oo kala duwan oo blockchain kala duwan oo isdhex galaya maadaama uu ka shaqeynayo waxay u baahan tahay wax waliba in aan isaga laga soo tijaabin ama in isaga laga soo tijaabiyo wixii tijaabo soo dhaafa isagana lagu sii dhex tijaabsho haday okay isaga dhexdiisa marka la ku sii noqotana jeenkii guud ee Polkadot la soo duldhigo kazuma isagu naftigiisu qaybta soo kala waaya laakiin waa protocol lagu talagalay dhinaca testiga markay noqoto waxa meeshaan dhaxmaraya lagu soo fiiriyo labada blockchain way isla shaqeeyaan laakiin Polkadot ayaa ka quality sarreynaya mar waliba maadaama isagu main blockchain ki damay ee filosofiyadani ay ku dhisnayd ah rokoko haddii ahaleed barajenada kala duwan haddii ahaleed rowlabyada markay ahaleed iyo waxyaabaha fara badan oo kala duwan on chain kana waxaan iminka arki karaynaa in networka boqol barajen isloodyadiisa kala duwan ay mar waliba roadmapka siday noogu shilmaamayaan marka ay noqoto rokoko ay abdig ay dhacayaan taariikhdoodu isla markaana slowdiya kale aan block awa tole en blogya kale ay noodadku ka qaadanayaan qaybo oo technology-dadi waxa waaye en audiation wax la yiraahdo lagu sameeyo ah en blogyada mar waliba oo 100 gaaraan wax la isaga bedelayo rokoku wax ka qaadanayo xogtooda la xirayo ay bilaabanayaan hadana update-ya kale iyo nidaamya kale oo kala duwan oo keydi karaya mar waliba scaling-ku ama quwada inta transaction ay meesho ay qaado iyo dhammaan blockchain-nada uu la ficil gali doono mustaqbalka u wada dhaqanaysa kaalin aad u wanaagsan waxaan arki karaynaa in tijaabada dad fara badan iminka ay aad ugu qanacsan yihiin bulshaduna ay taagan tahay ay mar hal la keeno in aanu aragna rakoko ku dhex ordayo qaabkan kale ee dhinaca marka ay noqoto barajenada kala duwan ee Polkadot taasi oo momentum u keeni doonta coinka meelo fara badanne mustaqbalka looga filan karayo waxaanu aragnay dib la iska daadsay idan la wadaagnayo dhaxnay waa la iska daadsanayaa laakiin xaaladu iminka way ka soo wanaagsanaanaysaa waxaan arki karaynaa in shirkadihii ugu waaweynay dunida mar kale jeebka gacanta geliyeen oo ay taagan yihiin oo intii laga daadi karo waa laga daadshay aanu hadda soo qaadanno inta aanan shirkadaha u gudbin laakiin aanu eegno percentage-ka 23% correction-ki 24-kii saac 48-kii saac ee la soo dhaafay gaar ahaan saacadii ugu dambeeyay oo Bitcoin aad u soo kabanayay waxaan arki karaynaa area-di exchange-yada qaarkood inuu tagay 44 laakiin nasiib dadkii lahaa ayaa gacantaasi qaaday waxaan arki karaynaa in area-da kontameeyada iminka difaac wanaagsan nooga jirto Bitcoin-na si dhaqso leh 4-9 gudahood inta aan la gaarin uu u soo kabsaday isla markaana suuqu cirka isugu soo shareerayo saddex qodob ayaana muhiim qayb weyn ka sii qaadatay oo ay ka mid tahay jeeb gacan gelinto ay ugu horeysa shirkadda Square oo iyadu gacanta jeebka geliso $700 million ka Mareykanka ah miiska saarto tiri app ee qabta area-da fartameeyada Bitcoin-ku hadduu soo gaaro lama ogow waxa ay u yaqaaneen caruurtu yahay
لكن annaga garanayna mustaqbalka dheer iyo hadafka aanu ka leenahay aanu gashanno square up 107 milyan oo dollarka mareykanka ayay ku soo faraqday suuqa taasina waxay keentay in suuqu kor u soo yara kaco isla markaana momentumku uu dareemo suuqu u yiraado op warwaal iska daasan yahay in laga qiyaanin baalka bitcoinka farahayn inuu ka baxay biril la dhihin maba arki doontaan haddaydan milyan wadanina arki doone kuwa la dhihi doono annagu waxaan taaganahay yaa laga daasan bitcoinkaaga qiimahan iyo qiimo kale oo ka badanna waa u gooya laakiin mar waliba adigu haddana faa'iido qaadanaya waxaad ogaataa in satooshigu gacantaada mar walba aad isku daydo in uu ku jiro uuse ka bixin faa'iido qaadashaduna go'aan kale ayay leedahay labadaba iskuwa marna faa'iido qaado marna satooshiga gacantaada ha ku sii jiro hana u badnaado satooshigu ama bitcoinku hadduuba kuu dhammaystiran yahay mar waliba gacantaada inuuse ka maqnaan hadduu 4 saac ka maqnaado loo yaabe in suuqu jihe kale qabto aad gaari weydo meeshaad faa'iidada ka qaadato meel aan ahayna uu istaago arki doone inkastoo wax walbo haada ay mar waliba uun si uun isu soo sixi doonaan dhanka kale waxaa jirtay markay noqoto aragtida ah suuqadari future contract-yada la yiraahdo ayaa waxay sameynayeen maadaama lagu sameeyo margin trading kana percentage loo kala qaato marka dadku ay margin trading ama margin trading kala duwan oo qiimihiisu aad u sarreeyo ay galaan suuqu dawaq ayaa ka yimaada oo suuqa bitcoinka suuqyo kale maadaama aan idinla wadaagnay in lagu duldhisay una baahan in aan annaga markaanu nahay bulsho islaam ah aysan fiicnayn inaanu la ficil galno ayaa waxaan jecelahay bal inaan idin tuso macnaha maxay tahay marka suuqyo kale lagu duldhiso ay ka imaan karayso waxaan arki karaynaa reeshooyada kala duwan ee future funds qaybtooda contract-yadu marka ay hal 0.01 ay dhaafto area 0.1% leverage ku dadku ay lacag dhigtaan waxay noqon karaysaa suuqu in carisku shareerkiisu dadku ay ku wada qanacsanaayeen markaasna qamartanlaydu ay qamar xaddhaafa ciyaarayaan oo qiimihiisu aad u sarreeyo oo ay lacagtoodu noqonayso eberka ku siyaadaya in mid xaddhaafa yahay dadkuna ay moodayaan in sidaasi ay lacag ku heli karayaan laakiin waxaasi waxay kalifaan wax la yiraahdo liquidation market oo ay tole margin call waxa ku kalifmayso in iyadoo aadan ogeyn suuqaadii la dardaro hadda suuqu waa stable gareeyay laakiin 48 saac ka hor percentage-ka marka ay noqoto funding video oo ay tole rate code ama ratio-ga ay qaadanayeen qaybta margin-ka waxaanu dareemi karaynay inay ahaayeen dadka qaybta qamaarka ciyaarayay in ever dhibi hal ay gaarayso laakiin hadda stable oo noqoto way arkeen safety-na way qaado 3.5 billion oo dollarka maraykanka ayaa laga dardaray dadkaasoo reer qamaaray way taagan yihiin nala dardar 3 billion na laga qaatay suuqina bartiisii buu u noqonayaa intii bitcoin iska dhigtana way aragtay bitcoinkii looba jibaaray ama loo 3 jibaaray ama loo 10 jibaarayba in dirishada uu ka baxay suuquna levelkiisu yahay oo hadda kusoo qabsanaya waxaan arki karaynaa exchange-yada Binance oo kale 0.03 bitcoin soo kale saaxiibul qamaarka ugu weynaa isagoo sheekada keenay in 0.01 uu yahay oo ay kisoo kale 0.2 ay tahay huobi 0.1 ay tahay bitmax iyadu naftigeedu Bybit ayaad moodaa 0.01 iyaduna inay tahay FTX iyadu waa level iska macquula bitfinex ayaa waxaanu dareemi karaynaa iyadan naftigoodu in minus ay batay taagata up ma baheen derivative-kuna 0% ayay iska marayaan erayda ugu wanaagsan reer qamaaray ay suuqa ka istaagayeen qaybtaas waxay ahayd kaalin qoladii ka qaadatay in iminka suuqu yara is saxo ayagu awal markii hore ratio-ga hawaday ku qabteeno aan xaddaaf ayuu qiimaha 0.1 ka u soo gaaray laakiin inta 0.01 uu yahay ama uu kasii hooseeyo suuqa rajadiisu qaybtaas waxaa la is dhigi karaa fundingkoodu ama lacagta la gelinayo dadkaasi waa u yara miirsanayaan laakiin markay miirka beelaan ayay soo dawaqayaan 107 bilyan ee bitcoinka dollar ahaan inta u dhiganto ay qaadatay kambaniguna waxay keeni karaysaa jaanisaad wanaagsan square up oo aanu ognahay in October 8-2020 ay 10 milyan oo kale ay ku gateen madaxa dhinaca financialka kambaniga ka amriita ahuja xaqoonidani la yiraahdo ayaana dhahaysa annagu waxaanu fiirinaynaa muddada dheer marka ay noqoto iyo suuqani cerka sidan taariikhdiisa isugu soo shareerayay waxaanu go'aansanay maalgashigeenni dhinaca bitcoinka fursad aan hadda doonta kasoo kori karno mar kale inay too aanu jecelnahay in haynta bitcoinka kambaniga square up ay gacantooda ku haystaan kambani ahaan aanu sii kordhino lebeladeenna innagoo ilaashanayno xina taasi keentay in suuqu waxoogaa stable uu iska noqdo bitcoinna ereyada kontameyda usoo usoo noqdo oo aanu arki karaynay halka kale shirkadahan kale iyagu naftigoodu kaalinta weyn ka qaadanaya waxaa ka mid ah Great Scale oo iyaduna mar kale 350 milyan oo dollarka maraykanka ah miiska soo saarto taagan up
qaybta sida ay imika la soo wadaagayaan xogaha hay'adda qaybtani ee security exchange commission ka wadanka mareykanka ee sactika la yiraahdo oo kamiga trust great scale qaybtoodan GBTC ga and trust bitcoin ka great scale bitcoin trust qaybtoodan la yiraahdo ay ku maalgashteen horena kamigu waxay u wadeen oo ay joojiyeen 20 million bishii February aan ogeyn ay horay sanadka hore ay u soo bilaabeen ilaa January ilaa February ay ku gadanayaan bitcoin ka bishii February bishii igaral noqday bishii February way joojiyeen oo waxay noqotay in inay dhahan up suuqo konton iyo 3.4 ayuu ka sii daran maraya ilaa 4.5 balsuuga laakiin hadda erayada fartamayada markay arkeen faraqa gacanta ay hore ka galsheen jeebko 3.4 milyan oo dollar ka mareykanka ay ka soo saareen waxa ayna imika janus ku haystaan in looga ilaa 4.8 ilaa 4.7 ilaa 4.1 in ay gadashadoodu ay iyagana ku kalsoon yihiin laakiin ay taagan yihiin recovery mode ka 4.1 ilaa 4.7 rajo waa laga qabaa haddii suuqu noo sii socdo waana arki doonaa bal qiimaha iyo meelaha aanu isdhihi karayno bitcoin-ka toddobaadkani waanu u fiiri karaynaa haddii noqoto graaf wadaaga oo aanu dhahno ilaa iyo 4.7 recovery-ga ilaa 4.1 jawiga wanaagsan ah haddii 4.3 aanu soo galno derbigan aanu resistance ka qabsanno halkani graafka area-da 4.3 iyo jajabka ah waxaa noo noqon karaysa momentum aad wanaagsan dhiibkan ina iminka qaybtii qamaarayda iyo leverage-ka bata iyo walwalkii dhinaca flashka degdeg ahay ee kraakan iyadu naftigeedu suuqa dhinac kale ka rartay meeshuna iska how tahay dadkuna oo dhan bookingka oo qura ay fiiriyaan waxa ka socda boodyaduna ay soo ilaaliyaan waxa baraha bulshada iyo xuraanta dadka dhinaca kiribto gaar ahaan coinkaas ay shaqadiisa wadaan ay dhammaan xogaha internetka ka soo ururiyaano suuqa ay dhex keenaan oo boodad wada xoga aad desktopka inta aad taagantahay waxa kale dunida qaybta dambe ka sii socdahaya ay ku soo hor istaajinayaan qiimo aadan adiguba filayno adigoo taagan oo arkayay in 3,000 ama kor loo jaro hoos loo jaro oo ah waxbaha ay kiribta ku duldhisantaa u baahan xoraanteedu mid aad u sarreyso loo yaabay toddobaadkani in area-da 4.4 ilaa 4.3 rajadeedu noqoto mar haddaanu derbiga 4.3 soo istaagnana weli rajada dhinaca momentumka ciradku shareerku kaalin weyn ayuu ayaan ka fili karaynaa dhanka ehla kale waxaanu ognahay inay socotay dacwad iyadoo naftigeedu midday iska soo socoto cidda xaalkeeduna ay iska qasbaan oo dhinaca kiribta iyadoo naftigeedu ka taagan lana taagan yahay waxaan ogeyn magaalada antony generaalka magaalada new york dacwad ogaha guud ee heer new york oo ku dheganay kambaniga bitfanakis iyo tether iyo walaashood kambaniga kale ah ee isfanakis oo lagu haystay inay iyagu naftigoodu lacaga fara badan luusadeen hadda dacwaddii magaalada new york ee kambanigii tether lagu haystay iska soo gabagabowmatay clearin ayaana la gaaray oo go'aan waxaa la gaara ah 18.5 milyan oo dollarka maraykanka ah bitfanakis iyo tether inay bixiyaan oo new york antony generaalka ay ku shubaan isla markaana ay heshiis gaari karaya warqado iminsa waay 17 page go'aanaa laga soo gaaro la taagan yahay oo waxay u baahan tahay in arrinta la yiraahdo waxay noqonaysaa maqal ma jira obla asxaabta ma ismaqalna horta sana waxay qaldan yihiin oo mooday inaan la ismaqlin maqalka wanaagsan yahay oo maasata insha allah usoo noqonayna dhinaca su'aalaha aadaw maasatiin kambanigu marka waxay sameeyeen heshiis oo hadda shirkadda settlement-ka ilaa iyo waxaa lagu heshiiyey in la shubo lacag gaari karaysa 18.5 milyan macaamiisha new york district laga saaro oo tether ay isticmaali karin 3 bilood gudahoodna ama muddo 9 maalmood ah balance sheet-ka tether ay soo cadeeyaan oo new york ay geeyaan oo dhahaan oo balance sheet-ka asadku waa kana oo bangiyada la iska rabo oo ay noqonayso asadyo fara badanha nooga dambeeyo tether dacwadeedii soo dhammaatay laakiin waxaa la iska rabaa dhowrka milyan ee coin ku iminka uu ku dul fadhiyo marka kaabkiisaas ayaa laga doonayaa marka tether inuu soo cadeeyo oo la yiraahdo waxaad keentaa natiijada lacagta marka kaabkiina guud ku jirta meeye tether waa su'aal soo kala gabamiya maya waa kana 34 ayaa la iska rabaa 34 bilyan bal xaggee balansigeeda laga keeni doonaa talow bitcoin kay hayaan meenugu soo faraqi doonaan mawjad kale oo hay-adana dheg kale oo noo duleeshatay waay oo ka duwan tii suuqyada waxaanu ogeyn 2014-16 maalin weliba dacwada tether way taagneed maanta meeshii ugu sarreysay ayay ahayd meesha ay ka soo dhex baxday badbaadadii ugu dambeysay ayay maraysaa waxayna diyaar u yihiin in ay bixiyaan 18.5 milyan oo dollarka maraykanka heshiiskan 17 page
ayaana arrintu noqonaysaa dacwadoodina waxaa waaye reer new york inteedar ay isticmaali karin itfanakis bitfanakis iyo teedarna haddoodii ay qaraabada la ahaayeen itfanakis iyaduna ay walaalaha wada ahaayeen inay soo cadaysa lacagtii hay-addii kale bankigii ay kale ay ku dhumiyeen misleadinkii iyo waxyaabihii kalena ee kasoo kabsadaan inkastoo coin liya la yiraahdo ay bitfanakis keento oo ico ahaan ay usoo rais garaysay oo lacagtaas ay soo kabeen hadda laakiin waxaa laysaga fadhiyaa balance sheetka garan ma doonno inay nagu soo farraqi doonaan bitfanakis inta bitcoin ay hayaan si loo helo balance sheet iyo suuq dhammaystira laakiin raggani hadda go-aanka ay gaarina waxay tahay in teedar hadday sagaashankan maalmood ku guulaystaan in new york antony generaalka ay ku qanciyaan in balance sheetkoodu mid saxa yahay dollarka waddanka maraykanka oo dunida qaab kale oo dollar kale looga isticmaali karaa ayay boolasigooda qaadanayaan dacwaduna waxaa ka mid ahayd qarankii lacagtii qaranka maraykanka miyaad qolo aan la aqoon oo shanta qaaradoo dunida meelay kale joogaan aan lahayn ay taagan yihiin annaga dunida internetka qaybta bitcoin dollarka qaadanayna valuegiisa hadday ku guulaystaan dollarkii internetka ayay noqon doonaan oo sagaashankan maalmood balansigii ay hayeen haddii laga helo waan arki doonaa bal xaalkeedu sida uu noqdo ana arrin iyada naftigeedu asxaabta u baahan in aan ogaano waan rajaynaynaa suuqu inuu soo kabsado laakiin suuqa qolo kale oo muddo dhala soo dhoray lacagta ugu fura badan ee dhinaca kiribtadane beerarka ugu badan isaga coinkani u s d t teatarka ayaa lagu tareed gareeya waxaa laga doonayo hadda horta way bixin karayaan 18.5 laakiin waxaa laiska rabaa 34 billion ee maka kaabka ah oo warqad ku cad bangi inah taalla antony generaalk wuxuu ku qanco balance sheetkaas ayaa hadda gebagabada ah inay la imaadaan si qanaca gebagabadeeda loo gaaro ganaaxana laga daadiyo oo ay dhiibaan smaaradaas ka taqaana markaad new york dhex istaagto bad kale ayaa kugu furmayso intaad haysay in kaleo ku darsanba waa lagaa qaadayaa laakiin ayaga iyagoo laga qaaday intii ayaa la taagan yahay marnaba qof magaalada new york ku nool teedarkama gedi kartaan haddaad ka gadaanne ganaax intaan iyo inka badan ah waad sugaysiin waana arki doonaa taas oo waxa waaye xataa waxay u baahan tahay arrimo fara badan iyo ilaalin fara badan oana qaybaheeni kale ee dhinaca su-aalaha ayaana jeclahay in aan oo bilaabo oo jawiga suuqa iyo xoraantiisii aanu helnay iyo suuqu meeshu u socdo asxaabta dhinaca live-ka nagala socota qaybta youtube-ka like dhaha subscribe noo saara oo bandhankaasi adigu beni kama gadno muuqaalka intaad daawanaysiinna si laa garaya si dad fara badan oo shanta qaarado dunida ku nool ay u gaarto waxaana jeclaha qaybaheeni su-aalaha inaan bilaabo waxaana isleeyahay asxaabta dhinaca telegram-ka joogta iyaguna qayb ayay ka qaadan doonaan cream trading official walaal soo dhawow dhinaca youtube-ka usaad ma iga caawin kartaa sida lacag loogu bedelo master carto perfect money niyohow lacagta perfect money haddaad u baahan tahay qolooyinkan diamond b t c waad soo weydiin karaysa ayaan filaya iyagu naftigoodu inay gadaan ayaan umalaynaya lacagtan perfect money-ga la yirahda internetka iyaduna laga isticmaalo oo ama waxay noqonaysaa platformyadan kale qoladaas horta la soo wadaag bal inaad ka heli karta ayaa macquulah waxayna ku xiran tahay haddaad galbeedka ku nooshaa toos ayaad perfect money-ga ugu gadan kartaa mastercardkaada galbeedka ah laakiin kan africa garan maayo xaaladiisa asxaabta iyo qaybihii su-aalaha ayaa jeclaa markana in aan galo oo aan dhaho op reer telegram mikrofoonka xaggiina ayuu furan yahay halo halo asxaabta bahda reer cripto somali cripto currency group maanta waa sidee jawigiinu suuqii ka warama calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu sayid cali o maanta aniga ugu horeynaya jawaabta waxaan u maleya su-aasha su-aashaedu waxay tahay bal horta suuqa iyo sidaan u arko intaanan ka hadlin waan suuqa waan soo dhigay telegramka si wa fiican cidii qancisa ma arag su-aashayda waxaan samaystay bahalka la yihahdo kucoin account kabacdina lacag 110 dollar oo u s d t baan ku xawilay way iigu jirtaa waaladka waa caadi laakiin waxba kuma gadan karo coin baan rabay inaan ku iibsado waxaana kuma iibsan karo insufficient buu igu dhufanaya buu iigu sheegaya markaan isdhaahdo markaan baydii tago arrintaa ka war wax yar ayaa jira oo kucoin waxay samaysaa laba wallet trading wallet wax la yiraahdo iyo waxay samaysaa withdraw wallet ama main wallet wax la yiraahdo hadda lacagtaadu main wallet ay taallaa trade walletka kusoo wareeji wayna ku hagaagaysaa oo balance sheetkaada tradingka waxa aad ku geli karto ayay noqonaysaa
مقالك آه سمعي يلا دوني لبا تبدل لبا والد بيلي هنيا ها ماشي يا لبا ولد نحت الله مين ولد كاي وحول بكو جيران اديغا لكن waxaa laga rabaa training wallet ka inaad keento hadhow wasdaaro marka aad dhahaysana waa inaad main wallet ka u dirtaa kadib aad ka baxsataa marka hadda waxaan meeshan ka dhex arkayaa trading wallet ka ha qaybtu waxaad tagtaa asset ka ay kugu qoran tahay kabacdina waxaad arki karaysaa laba suuq waxaad arki karaysaa laba meelood oo qaybta trading wallet meel ay ku qoran tahay iyo main wallet meel ay ah san filayo haddii aysan marka marka ma ma wistaro baan dhahayaa mise maya oo waxaa la leeyahay waa tol iswaab waxa badan yar ayaa loo ah inta usoo wareejay camal badan ay ku qoran tahay xurufa ay ku qoreen ma garanay inay update gareeyaan macquula laakiin mar waliba waad dareemi karaysaa wareejinta adoo wasdaaro dhihin ama wasdaaro trading wallet waad ku dhihi kartaa ايه ان شاء الله ادو ما سبتح بك وما سنت انت لو بقال كو جيرنا حتى سي بي فيري سي انا وسو نقطو حدا ما هي حدا فيرن يا بابا هو شي وان غلينا ان شاء الله الى سو سكر دور في باذن الله صحابتك له طلع صحابتك دين على يوتيوب كريم ما سنه جسد ان شاء الله ان لما تنبه وسو توران كريسان وحي كلي سؤالها صحابتنا كلي غير فيسبوك يا غير يوتيوب انتو بح حنا حال كان اسكو نفسنا وقرا تكنولوجيا دا بلوكشين كي كريبتا كارسيغ حوران تيدا اي جوغا اي سوقا اي سيدا دان يرد الصوماليا وغا فايدة صلحايا انقونا عن اسكو نفسنا لهين علمي يا ركتيا دا كلا دوان اي وحيبا هان كان نقانا سوقا سيغان الدقي لهين هاليستا قولوين كا كلا اي سكام ريسكا اي سوقا جيهوين اي نداميا كلا دوان دادكا وصوكا لقالا صوماليا الو صوماليا Oh, Mali, Somali, Mali. Somalia. أصحاب تبغرفون قد قادة كريسان قيبتينا رير تلغرام أو أسوي دي سكرتا سؤالها السلام عليكم أستاذ وعليكم السلام ورحمة الله اللي مولو سورة أولا في عنا الحمد لله ما شاء الله هذه أصحاب تبغرفون قد قادة كريسان مركز بعد وحناد وفرح سنة إن الواحد كبر لي هو تلعي مع المهن السعودي ألو خاصة أصحاب تير عصب إن شاء الله ولا إسكت دات صدر ولا إسكت دات صدر أنا أستاذ عانو إيه بعد إني كلا أنتجنين واتم والله أركي جابوك كان جمعها لقلي وحلا جسوا سالي وبغل بغل مليون العكب بغل أصحاب تير عصب حبل هاي المشي أنا مرت عن مهنو ألو كلا تيجي سيدا نبدأ تقولو كلا تيجي إيه لا كذا رجف عليه شنو بركة وحن أقول متى ذاك لأني في عندها إن حوا قفكين والعج تفت يعني شوف هذا بس الدعوة وكله أنا حوس كثر رعيك لكن أنا قلت ديار هنا بس نقال ها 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 رجل هذه كبر والبيض وكرة ويحب ما دام واحد ببلقة أو قلق أنا وجاري سي سجل أو قاعد السوق وجاري هاي بر والبسوق وحواي هدوس نرش شو بعد يكون حرت على السوق وقاعد جارو ويسكف في عن تاي هذا قال جرب معه إن الله تي ماذا وحفر بدن السوق سوق هذا كان الدنيا ديال لو أدرك تان هي هذا هاد فنضل الله هاي الله هاي وحواي قف كان وترى وهاي هاي قف أرمها دقلاك ورمى أو قيب تسوق وحبي أضف رب بدن الجرة أو حل السوق وبيكرن أو يبقى أنت قفك إن وقيب أضف رب بدن السوق حلو حل جذا كرا حلو حل السوق جذي كرا حل سوق الدفاع جذي كرا سوق الدولة يا وحبي أضف رب بدن ترتيب ترتيب جاري دونا فبي إن شاء الله ما يسوى ورم ما شاء الله and isala waxa uu maleeynaa isala lumino soo daray taa maleeynaa maanta 12% jimi xirka in ka badan xirka isku soo shara waa kana areada kontobeeda ku soo socda shuraib ya abdullahi assalamu alaykum ustaz wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh damaanti عبد الله ويرك ماذا صح؟ أوكي. أستاذ السوق يا مهان إيش أكو هاي؟ مركو كراش كده عاي. لكن وح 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 يا بردن وح مسوق ده وحنا مسكب الحين مو فهمنا. وين قرتي؟ لكن وح إيش أكو هاي مدن والله هاي تقدر مسك الله هاي متخان تيو مداس. آه. سوق مركز تو هوس يالو أيد وحنا
ma afagta galaso soo marka waxa ku fikiraa marka marka suuq dhulka yaala amal mad dhulka u socon raba amal ina oo trade amal ku xisatay trader oo sida hadho oo wax ka faa'iido ka soo sameysatay hadho marka dhulka mooda ma fahmin ha abdullahi laakiin laakiin aya su'aashada daba taal ii dhameystir hadalkaaga ha marka midaas araya maxaa kale een tether ma taqaana hal dollar USD USD hal dollar ayuu matala halka dollar ee suuqa aad ku taqaanid wax ma iska bedela ma qish sanad maqli jirta hal dollar ha wax ma iska bedesho arke laakiin su'aasha si ka taabanta umarna maal maya waxa si fiican ku fahansanaa stable coin waa ya coinka hal dollar u dhigma 99 martaga marna hal dollar ama hal dollar iyo hal centib iska dhe suuq marka uu soo dhaco oo aad aragto in tether bis uu cagaar yahay macnaheedu waxa waa dadkii kriptada kala haystay ee ama qasaare ama faa'iido oo waa stop wala stop loss to go ugu xiray ayaa lacagtoodii ka dhigtay marka lacagii kale kriptada ku jira isaga yara soo galaya mooyaane wax kala male oo dadku xileeyeen kana stable aho walba lacagtiidii wada lumine walba dollarkan aan iska ag joogo marka suuq isaga wax weyn kama kordhinayo instead oo inta oo sel camal waxaan lahaa oo qarash igu bax lahaa taxi waxaas camal markana taxan iska sii dhigto marka suuqa uu dhulka imoodo trade waxaan markaas meesha ay qulaabana camal ayadoo hoos ka soo qabsana camal ha macnaha anoo tether aan sii haysanaho marka suuqu soo dego oo ku gadana ha saas akaal ha dollar ahaan waa u haysan kartaa waa dollar u dhigmaa waxa walaadkaad ku haysan kartaa iyadoo dollar suuqa difaac waa u geli kartaa xadhi kartaa op aniga waxaan dhigtay in coinankan aan areadan ku sugo marka areadan yimaadiin waan ku gadanayaa waa aragti aad u fiican waa taas ha saas akaal kula wadaag dhulka aad u mahadsan tahay ustaadi waa ku salaamayaa waa ka xumahay gadaal horta kasoo gaaray waa ka cudur daaranayaa waxaan rabaa shaksiyan inaan ku weydiiyo macalimiintiina ama akhyaarta kaleo meesha ku jirta cid financial advisor ah ma jirtaa ama ma laga heli karaa akhyaarta meesha ku jirta oo macalimiinta u badan su-aashaas way adag tahay mana filayo qof financial advisor ah waana arin taatan qofna uusan dhabarka u tuuri karin inuu yiraa aniga financial advisor aho lacagtaada soo ahaytole saas ugu shaqey hadday saas ka imaa weysane qofka faraqa lagu soo dhigo taas ma joogo qof financial advisor aba taatan bo dhammaanteen waxaan naqaanaan isweydarsanaa mooyaane qof weliba isagaa isu ah financial advisor sababto marka aad qaadato titlekaas waxay noqone biri wixii luma in adiga qoorta lagu soo qaban karo qaybtaasa ka dambeynayso marka qof noqon karaayo muu malayna hadduu qof abukaata oo xafiis fadhiya uu joogo asla macaamishaan waa gooni way jiraan dad lacag qaata oo financial advisors ah xirfadaasna yaqaana laakiin mushaar ku hadla cabdifatax maxamed salaadu calaykum salaam waqtigan coinkee maguulad kale ilahay inaan iibsano coinanka maanta cabdifatax insha allah waxaa timaadaa dhinaca telegramka macalimiintii kale dhinaca garaafka way joogaan insha allah coinanka la isdhigi karo iyo derbiyada iyo meelaha laga geli karana waan isla wadaagi doonnaa fabiidni illah ina imaaw dhinaca telegramka suuqana kasii warwarhay insha allah waan soo tuuri doonaa coinankaan is leenahay asxaabtuna way soo tuurayaanbo fabiidni illah coinanka la isdhigi karaa 4 ka saac intaan biri xilligan oo kale isugu imaan doono bal asxaabtu jaarisyadooda ka fiiriyaan qaar horena waa iba yaaleeno markaa dhinaca telegramka timid waad arki doontaa insha allah reer telegram xaggiina waay halo asxaabta ustaadi waa ku maqlaynaa malaha wax su-aal qaaba jira umalaynaya cabdi axmed halo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu macalin waa ku salaamay aad baan ku salaamay su-aal baan wata su-aasha inaan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye coinan cusub baa mar walba waxa weye binance lagu soo diraa coinanka cusub intaana binance lagu soo diran dadka way ka warhayaan oo ma taqaana annaga meel loo raadiyay ma naqaan markii lasoo geliyo meesha isagoo santiyo yar lagu gadayo
بل سوق قليل يا يو بركة سوى هو ذا قليل يا سوى وحارك سا قار لو دور صدح دور القاري بركة وراء وفروية بركة دي بنوحة وي دم بل وصمة يا يو هسبت قار بركة كوينة كا يرير كا انتا اللي سوق قليل وربحين تو هدا نو صديق اللي هذين قاد دو فعنا اللي انتقالنا انستغرام كا انستغرام كا فلا تساكرا سوحنا باشي ما ان شاء الله وسمعنا انا عبد احمد لكن مدنا واحد اوقاته كوينان كعصب وحانا انت بدن عرايس اينا قصارين وحيت هاي laba shay oo halis ah ayaa dhex socoto labada shay ugu muhiimsan waxa kamida aan abd axmed marka koowaad group ko groupki markooda hor ka qayb qaatay iyo qaabkay u dhisan yihiin wax kaab u baahan in lagu fiiriyo kooyna farabadan waxa iska jiro aan dhinaca xaraanta naga galay anaga bulsha ahaanteenan dadkeena islaamka gaar ahaan Soomaalideena aan maxaa la yiraahdaa kan kala oo ah koinka marka aadan ICO ahaan aad uga soo qayb qaadan oo qiimo kugu fadhiin marka aad suuqa marka la furo marka lagu furo qiimihiisu uu qaali yahay aad la gasho hadhowna kuwi raqiista shalay ku soo helo bilya ka badan ba soo sugay ay kugu soo dhaam gareeyaan waxa kugu noqonay uu qasaaro koinku wuxuu ku fiicaya marka xoogaa la dhigi karo liquidity-giisa xaaladiisa iyo volume-kiisa iyo tayadiisa iyo waxyaabo far badan la isaga fiiriya laakiin waa ku dadaalaynaa ayda naftigeedu ku wado ugu fiican inaan dhinacta Instagram-ka idin soo dhigo maxaa la yiraahdaa dhanka kale markay noqotana Binance iyadu naftigeedu waxay leedahay qayb announcement Telegram ah insha Allah iyagana announcement-yadooda koynanka cusub ah waan soo baarayna waana mana idin moogin oo aanad mahadsanta asxaabta dhinaca Instagram-ka inaad ka mid tahay Axmed Abdi Axmed igraal Allah Ustaad Waxyar baa ku darsanaya haye السلام عليكم السلام خيارتا ارتاس كونك عصب ولكن سوي دي بان وحي قدر سنة يرساد كنتو كيري كونك عصب ولالو وحي ويهرتا سؤالش هذا وحي يدان فيلي ياسي ولو سوق قبسنا كرنا يقول رقيس انتان قصو يلا هدو تاي نوق رحلامك سوق لك يانا هرتا باينانسي وحي ليهين ايقا لفتقو هذا وحي ليهين كونك عصب ايقا قبطا او ايقا سمعي مالك السيل كلو سمعي ايقا سمعي لانش بات وحي ليه لانش بات lanch baad mar koona ku cusub bay meesha ku seel gareeyaan marka qaab looga qayb gala jira anuu hadda baan isku ma jiro dabcan saaxiib kale noo sheegi doona laakiin qaabka looga qayb galay waxa waha dabcan BNB ina haysatid kadibna aad baqtiyana si baahan aad noqoti dadka qad galay baqtan si buu sameen jireen markay ugu dambeysay baqtan si buu sameeyaan waxa filayna wili hadu hawl shee si u sameeyaan marka lanch baad kooda marka ay laftu wada waxay sameeyaan wili way sameeyaan sooma ha ha lotriga loo sameeyaa lotri ha bu sameeyaan ha macna waxa uu baqtaa nasiib qofku marka wax ka rabaa intaas BNB ina haysatid waxaanu caaso kala kadino ka qadgal kartaa ku dhahayaan hadhow dadka ayaa kala xornay si computer kooda kala xulay ma garanayo adiga taabkaasna ala kula hal waa looga qayb gala hadaa rabtina ogaatina waxa kala soconaysa dabcan Telegram kooda iyo Binance laftigeeda oo qayb badan bay leedahay Binance laftigiisa suuq laftigiisa wuxuu leeyahay qayb news ah ayuu leeyahay oo ku sheegayo xilligu soo laajabaadka bilaaban doona iyo koonka cusub magaciisay marka la bilaabi doono seelka waxaan way jiraan marka halkaas ka yeeqo geli kartaa suu ustaad ku sheegayna waaye in badan ka mid ah xaraam buu yahay dadku u socda oo ay qabtaan oo kuwa ay ku magacaaban dekas ku magacaaban in badan ka mid ah waa qoliyaha ribada waaye laakiin dhimma laad ugu akhrinaysa waa iska akhrinay halkaas ka soo ogaanay hadartana ka qayb gashid shuruudani leeyihiin in looga qayb galo kalgoodna maaha ekstensiyasha suuqyada waaweyn oo dhan way sameeyaan waxay sameeyaan adiga ayaa koonanka qabta oo seelka ku qabta maalinta seelka ay leeyihiin dad bay u fasaxaan oo khaasa oo ay soo xusheen dadkaas seelka kala qayb gala markii meesha ku seel galaya gareeyaan oo ay wada gadaan oo dadkii ka gataan raqiis looga gato bay suuqa ku soo daayaan markaas suuqu markaas u qaaliyooba saas marka uga faa'iida taa way jirta laakiin aydana waxaa jirta mid kale oo la yiraahdo ICO ICO waa maxay initial coin offering waa coin kan in horay dadka looga sii gado inta suuqada la iimaan marka suuqadaan oo dhan hadda jira iyadoo aan la iimaaneyn ayaa waxaa jira shirkadaha cusubi websaydadooda ku soo gadaan lacagaha websaydadooda ku soo gadaan websaydadooda marka sidoo kale ogaanaysa waxaa tagaysa ay websaydada badan baa jira aad u badan laakiin ugu fiican aanan jeclahay waxa waa kulli kuwa ka fiican inay jiraan waa laga yaabaa laakiin kan bartay waxaa lagu magacaabaa icodrobis.com icodrobis.com hadda gasho waxa ku arkaysa kriptooyinka soo socda laakiin la gadayo ay kamineyasha soo sameeyeen ay rabaan inay seel gareeyaan iyo qaabka uu seel gareen lahaayeen iyo macluumaadkii oo dhan day road map kooda white paper kooda waxay qaban doonaan maalinta ay seelka leeyihiin
هل كي حبنتي كاسين دونان مركا على كل حال كواس لكن ريسك بدن باكو ترى لسعة هذا قفكو سأقوانين وحان وحيهين وحال غيابا كو اسكامر انو قلت توقع وحال غيابا انو حتى كو عادي اقلا لكن ومدسو قا اني سوق التقان كواس كواس موهبتين اني بانس ايمانيان بانسي كتوقري ها بانسي وحي لدى كتوقري كو دورتو كرتاي كين سنيسو وحي لدى ميل اي قابي كو دورتو ما معنى ادو المكينيسة ماش مكينان بانسي وحا وي قاد كو ايقار تاسدة oo dhaha ila wala wana soo gal lacagba ku seenay soo gal kisan jigan waan ku soo dareyna qaar la inay raasaan iska daaye millions dollar ay bixiyaan soo galinaya marka waxay leeyeen qaab ay ku doortaan kay soo galin doona marka waxaan ka wadaa kala xaalii halkaan ku dheereen kuwaasina way jiraan meelo ka baxsan accentiyash hada aan qana ayaa lagu kala gata warsada waaweyn baan ka helaysa ayuu ku list gareysan lacagooda wax walba macluumaad koodan laakiin hal ogow hadii laga soo gado hadhow raqiis laga soo gado سوق إيمان دون عدم التقانيد. لقى يا بني بانس كوسود دمارن. لقى يا بني سن مل سوق إبر أي أي صودح فريستان. لقى يا مركب ما جرين كرتيد. لقى مركب أنت أساسا أنت أساسا كدر سن الله وكبر بارك الله فيك. نبلا سنت أد. ما سنت أحمدو. ميت كلامك عبدو ميت كلامك كدر سوق. هو وحوجو يرى ران إكس جانجيو قبطان. صوتنا نبلا برضه مركب قارد إنترنت جلاش يسات تاجن واي لما يقارن وحي. لكن قلوي كان إكس جانجيو ديفلوبرات اللي حريران أو بيرسونال كونتاكتي وحبي كهايان وحنا سمعنا وح كنا كونان كأني ميك إكس جانجيو أي كابتن أي سي أو فرصة السيس وحيت أي إن اللي يراد إكس جانجيو حاجة ويرى آمينينا أيو ربل حنا قصوا يرى حقيقيًا أوتنتيسيتي جه أما أصلية ضد كان هرت ضد جراء عادية أو سكب عقول ما يهين وحنا الشيء جيانا لقف في لانكرا أنت أسمرك إكس جانجيو كرسوني داس أي هالشو حي سمعنا waxaan laan jubaadiyada la yiraahdo shirka exchange walbaana qabto oo hadda qaybtan ICO go website ka ustaad kuno sheegay waa u jira laakiin waa adiga iyo developer ama qofba ma toban qofba ma laba qofba ma taqaan adiga iyo waxa waa waxa islaam hawadaas iska heshaan laakiin shirkadahan kale Binance ama kuwan kale exchange ku way qabtaan adiga shuruudaha waa laga wada sameeyaa in la ilaaliyo nidaamkii kale ee caqiidadeena islaamnimada laakiin waxaad mooda kuwan inay xogaa yar roona karayaabo oo waxa la hubaa waxa waa qoladii maalintaas qabata ayaga ba suuqooda keenayo shuruud ay ka mid tahay kula soo heshiyeen developerada oo ma sata ma al warta waxa weey badqana wax walba waa inaad iska baratid baa fiican mootaa suuqyadii iyo qaabka uu shaqeynayeen ICO iyo qaabka uu shaqeynayeen waxa si wixii marka macluumaad iyo badqana akhbaarad akaysid wax badan baa ku kala baxay mooto wax badan baa ku furfurmayay laakiin hadda iska dhaga xirnaano badqana meesha kaliya iska fadhino leerada konka seta maanta waxa ay konka hoos buu dhacay aanan ka warqabay mid qana coinki ma qana product ku shaqeynay ama mid qana service fiican loo mid qana kor u kici kara oo qiimo yeelan kara wixii aqoon ina u yeelana fiican marka ina isbarbar dhigtaan baa fiican konka qiimayaashiisa in la sheego iyo mid qana in lagu soo kordhiyo ishe telegramka coinka barnaamij fiican wata mid qana product iyo mid qana ishe service ku bixinayo mid qana ka dambeeyo coinkan wixii inaad bad qana halka noo soo dhigtaan haddii ilaahay inta saf darsanayaan ma ba dhimma insha Allah waa Cabdi Axmed waan sameeyna hada 10 koin waxaan u ilaalinaynaa waxa ka mid ah shuruudo fara badan waxyaabaha aan idin la wadaageynaa inkastoo aysan muqaalku yar hadana dheeray hadana hadii mid walba gacanta loo qaado waxay noqon doonta muqaalo iska soo xakaray muddo dheer laakiin mar walba waxaan isku daynaa bal inta aan anagu hadda xoog saarnay shuruudo u saarnay iyo wixii yihiin iyo wixii gudaan in aan qaab guud u dulmarno laakiin casharro kale oo dhinaca tiknoolajiyada iyo blockchain iyo waxyaabahan iyo kala duwanaanshooda iyo policy-ga coin-ka waxa laga fiiriyo dhinaca waxaad fiirin kartaa YouTube-keenan casharrada dhinaca xirmooyinka silsiladaha oo arrimahaas qaabilsan dhalinyarada wili waxa waaye aad hadda model fiican oo wanaagsan aad joogtaa laakiin ragga qaar wili waxay joogaan qaybti sarifka laakiin adigu waa soo yara dhaafta qaybti sarifta waxa taagan tahay waxaan la sarifayo xaqiiqima kale yimaadin wana aragtay aad u fiican oo soo dhaweynayo insha Allah acharadaas hadda soo yara fahanto waxaan is dhigi karaa in ayaguna jooyin kale ku furayaan aad awoodi karayso inaad baadigu miisaan saari karto waxaan in sidii u shaqeeyaan Cabdi Axmed ahaan acharada uu sheegay ustaad ku waxa kamida wuxuu ka wadaa ku bayaaniyay acharada wuxuu duubay saad ku ka shaqeynay blockchain laftigiisa iyo sidii loo sameeyo marka waxay ku jiraan YouTube-ka channel-kan ma wa ogaa waa la socda ariga crypto waxaaba ku soo galay ba macalinka dartiis ba ku soo galay ba maalin baan anoo youtube iska wareegay ba taqaan qolada credit iyo waxaas iyo
فاسك دو التاجنان شنو وحف إذا لو كاكين وعي بركة يوتيوب كمعلن كان أركي وكل رفتي تيليجرام كي يوحي ما كل رفتي بركة مدن اسك دقي سنة يبتقارنا يقرا لذي يوحاني فير فيرني بركة دم وح أوري يوتيوب يدان كلو بتقارنا ده كعداك اللي يجي يوحي بقى إسبر بردقة بركة كدي ما كل صوبيرة إيش جاي كربت ذا ما شاء الله هذا مل في عمبا إبرس أبا قون في عمبا كهستا ومعلك أدب أمها ستها يبتغنى ما دابا نوصب بيرس كريبتو أدب قومة دعني معلك لما أنت بوست جديد ويما سيهين كان أنت كقادنا إيه أدي قنا وورن كاقب محد علنينا إن واحد شيقي إني يوحد دوند بشيقي ساعة لصو عركتي ويتاقنت أب رقاني ماشي دوند وصعو تقيب كم مني وصعو دان وصحوي علمي قبل تقارنا هل ملك لي هل معلك لي اللغة ماي كذا بوتاي معلك وحوا كفى إذا سام معلك لو تجلس وحوا كفى إذا سام ويحي مركا أسكو أورس تي مركا سو حكرب حيس بوت أدوين أدوين مركا مركا بتقارنا بتك جروب كتير روح الله بتقارنا شيء جروب كت واحد الصور دقيه علمي قبل تقارنا وبلارية واحد يركا الصور دقيه كفى إذا سكو كلنا وكلنا في هذه أدوي قفكم مرة والباوس كده مركو حوك هلا ينحكت وسيد دبكة وحيك نفتح إن وحيوفر بدن أو كلا ووسيك عن قاضه يسقون وكفى إيدو ضك كان هادو وكفى إيدين كرب السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سدوا ولا شيء سوري ما سنتي هنقر لا دسي وحرر سؤال أنت مارت سؤال hosting mother correct a coin called API3 maxay la tahay website kina aniga this week unbox soo biiray basically saddex afar habeen koran soo biiray aan youtube kina ka arkay sida wiilkaas amla ah 100 iyo waxaan iska fiirsadaa maratay iyo content macalin labada sano ugu dambeeyeen wax badan aan fiirinaa maadaama Soomaalida ay wax badan ay caalamka ay ka maqan tahay culimadeen ay dhexdooda isku heystaan wax badan marka raadinaysid mar kharkud waxa macquul inay wax badan kugu qaadato marka wiilkan waxa wiilkan baa in helay horta alxamdulillaah waan ku faraxsanahay in aad helay adinkii macallimid kala Soomaaliyeed iyo maartay dadkeen wax badan maadaama adduunka ay ka maqan yihiin maart in loo faa'iideeyo qofba qofka kale tuu u karayaa oo maart u sheeg way fiican tahay wax badan ay soo socdaan especially gabdhaha ay wax badan ay maqan yihiin marka oo hadda wiilasha kaliya ma aragtay ee fieldkan ku jira wali dhalinyarada yaryar ma aragtay hadda jiilka yararka waliba hadda soo koraayo inta kale tan ixta ka sii maqantay aadan horta ma aragtay idinkaaga mahadnaqaya marka hadda information kaasan ku daba jira hadda wax ma aragtay aad iga sii kartiin ma aragtay waan door koyn aad indhaha ku haya oo kaas ka mid yahay manuu saaci kartaa markii aan noo soo qorto bi maxaa dhahday yes, group kau ada kau sok orang ada telegram kata API3. نانا نجا جرافين إن دين تين الإسلام كاما إن الله دقن حجي هي سي حالات دي سو وحاول ماشان وحاول وحفر بدرنا إن ولا شيء ويد أحمران وحنا وحاول نيو ورا ذي ومركز آخر شد وحاول و kind of technology وحي كنت قصص ما أردت will learning يو حاملنا يقبر أساس أو كندا أو مرت أو sense خلوين كان ساينس انجينير ذا كمبيوتر هذا مركو وحواي ندوك وندوك ما وان رادي وان أخريه حقا أنت أنا كفهم لكن كمارتي وحواي ندوك أم بمارتي أي أي مارتي ARC 20 token سانو ملينو يا سوشي يولي سواب نحيا له لكن ترين هانتي سادو حندريم يا إن وسكا إن عتريت كبا من دام وكلا هاي مرنا أردي مرنا دقيقي أي بي بي سو إن سيابا كلا جوانا هاي لكن كيفس كما اقول هسه الى $4 يا جاجب قدرتان وحانا نهينن وايبي كيشي دو يقبل لا هذا هاي برك لغات الداتا هيستوريسا او بالماركت كيسا ماك كاب كيسا فوليوم كد احمر اسكا ابلا دمان كوينن كاس ليد هاي ان نلا سو وداك نو سو قر ان شاء الله ان ماغا كو قبانا حنا سمين نو دونا اني معلمين توبا
هذا لايف ما دام مقاركو بحايو حق بدرنا ان كهين ان حقي ديب ان اسو رادينو او ان كسو جواب علينا انت الهي اي مرغا سو هليشيو استاذ وحير انا قدر يا جزاك الله خير قبل ما احسنت هي كوكن لو سو داكتي هورتا اي بي اي مالن وتا جروب قف سو دغاي ان تريكا دم ما فهم لك اي بي اي اي بي اي نتوركينج كوشقيه كون نتوركينج كوشقيه او جروب لو سو دغاي يا تري حوان سو بارباري waxay soo baxay networking yahay meelaha qaar kood nala leeyahay ma fiicna ka fogaada aad loo caynayo markaan baarka dib si kastaba ha ahaatee walaashay halba uga digaya dadka group aan ku jiro dhana waa uga digaya haddaad aragtaan wax networking ku shaqeynaya networking waa taqaanaan waa qof referral loo dirayo qofkaas qof kale keenayo hadana qofkaas qof kale sii keenayo bonus la siinayo xogaa lacag ah dan qof kale si kan ldahayo qof qof keenayo hadaad aragtaan networking wax ku shaqeeya warkaga qaata walaal walaalkiin oo in isteexaynaya waxaan muddo badan ku soo jiray ogna iska daaya wax networking ku shaqeeyay hadaad aragtaan waxaaba ku darsaneen waa taladeeda waayo networking faraha looga gubtay waxa kale oo jira by the way aan kugu daraya cryptocurrency waxa soo maray koonan networking ku shaqeeya kii ugu caansanaa waxa la oran jiray bitconnect aad u caan u noqday bitconnect waxa weeyaan coin scam uu noqday markii dambe suuquna ka baxay 2018-kii $400 buu gaaray meel hoose ayuu kasoo bilaabay dadkii oo dhan baa ku yaacay kriptoyinka ugu khatarsan buu noqday kadibna suuqu ka baxay maxaa ka bixiyey ha ustaadku ogyahay bitconnect waa la oran jiray networking ku shaqayn jiray waa in kaga digaya coin networking ku shaqay inaa gasha walaalayaal ka fogaada waxna ku darsanina waxa ka badan koonanka kale oo wanaagsan oo tiknoolajiyada badan wada ayaa ka fiican sheeg hadduu networking yahay khiyaama ku jirta mar walba mar ahaatan mar buu suuqa ka baxaya kii ugu weynan bitconnect buu ahaa soo baar kan taariikhdii soo baar bitconnect soo baar taariikhdii wixii dhacay yaani suuqa crypto dhan waxa halkii dumiyay buu kamid ahaan jiray waa 2018 bilowgiisi كون عام بحب نقضي تمك وهر انه سو غلان بقوم لينا ها ها سو غلان مركا وسو بس انا استاذ ها مركا كوم نتوركينج كو شقينيا ابسولوتلي انه كرمه تليان مرنا انا وان بين كو درستان هل تعال انا كو درستان وكبح ان وما ست استاذ ان لا يجري حسناتك اسيو وحا كل حتى جرتو بوق 10 مركا اعتقته محاضره وحا جرتو نتوركينج وحيبهن لا يرا خودن waan wada Soomaaliyeed kaga hadlayo kuguna sharaxayo labelada kala duwan ee aad u cabiri karto adigana aad go'aan ku qaadan karto laakiin mar waliba boqolkiiba 99 loser networker haday noqoto waa shacabka adigana aad ku ka ahaan doonto qolada keentana wixii laga dhacna adigana ay guri ku ahaan doonto laakiin waxaad aan tokuwan kale ordayo aan aamina laakiin wili waa soo baareyna inkas waa baaritaanka shaashada inta horteeda taal aan arkayo web aan u doonaba xogtiisa inaan lahayo aan isku day doono laakiin ustaadku inta soo baaray waa taasa networking kan ayo aan bog 10 marka boqoto maxaadaro dheer jirto oo 10 koowaad ugu horeeya ah waan ugu tala galna bal horta dadku inay ku kala saaraan cryptada iyo waxa ahbaan multi marketing level ka ama MLM ka ee networking ki waxa isku shaqeeyo oo dhan ah waxa jira koonanka hadda aan soo xusto waxa kamid ah oo ku shaqeyn jiray even aw balki even loo jiray ustaad ee sanadkii hore dadka lacag loo qaatay dadana groupkeena ka jira xataa galeen aad oo weyn ee ku dambeeyay ether scan iyo qolal waay maalu ERC markuu baday qolal waay waxa uu code that working has nothing to do with cryptocurrency adan ku sheegaya cryptocurrency networking shaqo kuma laha absolutely marka ka fogaada networking please ka fogaada koonan fara badan ba suuq ayaa la ku soo qab insha Allah ta'ala ma sato ustaad waa su'aasha aan weydiinay markii hore bay arintaas soo galeysaa mootay coinka hadduu soo product lahayn la taqaan waa tuugu dhinac ka soo galeeyaa coinka marka ku leeyahay research kiisa hal soo dhiga meesha ma taqaan product hadduu leeyahay ama service fiican oo qabanayo ma taqaan hal dadka hala la socosiyo waxaas way waxa ka hadlayaa aniga coinka hadii kala suuq ka baxay hadduu soo product lahayn ma taqaan wax ka dambeeya mustaqbalka u salaayn meel cilaab ku soo dhacaya mootay waan dareemay laakiin kuwa yaa احمد اه طلع عبد احمدو نبك جرتي waxay tahay inta aad ka hadashay dadku markay ka tagaan ama aan muqaalkaan oo kale hadda ku kala tagin xilliga su'aalaha aan wabsadi waxba la buuqana waxa la soo arkaa coin bani jooga ama sentiyo jooga waxa la leeyahay coin kan ama bitcoin bedelaa
marka dadkii ayagoo wataan aad uur arkay mooyaane intii aad ka hadashay aad adigu tilmaantay laga yaabay inaad dhinac maro badankood intii la joogtana ay istiraad oo valuegayan la fiirina hala fiiriya bal sabayntan kor u kac iyo hoos u dhacaan muxuu macnaha ama ka heli karaa lacag koynkan aadka raqiis u ah hadduu hal mar kor usoo kaco waxaa fara badanaa iska jira marka oo mar walba laysla aanu isdhinac marayno laakiin mar walba haddana annagoo isdhinac marnay jidku waa ku soo wada dhacaynaa marka su-aaluhu habeen dhawe hadda hala miya mise habeen hore ahayd ba qaare coin waxaan ka hadlayay mataqaanaa dhalinyarada qaybtood u sheegay mataqaana coin la yihahdo dent la yihahdo dent waa d e n t waa coin hadda mataqaanaa mustaqbal le wey kaasoo kale mataqaanaa producti baa ka dambeeya waana raqiis wey hadda mataqaana inta uu joogo waa dhuruuq buu jooga senti hataa ma joogo ma garatay coinankaasoo kale mataqaanaa producti ay ka dambeeya oo mataqaanaa suuqa soo galay kuwaasoo kale mataqaanaa ii sheege dadka ay ka faa'iideysan karaan xaraanna ma aha asagoo mataqaanaa waxa weeye waa ganacsi buu ku xiran yahay kaa ma garata maaldareemaa waaqaanaa inshaallah waa arkeena asxaabta kale saakeen faysal ibraahim alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu galab wanaagsan tobanka coin lala wadaagtay kuma soo salaamu calaykum ustaadka alaykum salaam waraxmat ullah xaaji soo dhow inuu xaaji yahaan umalayna codkan ustaadka kusalaama waxa waa sheekaysanaysa maxaa dhahay akhyaartaa sheekaysataan horta sheeke muu ahaa muuqaalkii lifeka ahay ee su-aala weydiinta galab wanaagsan muuqaalkii lifeka ahay ee galab wanaagsan waayo ustaad usug xaaji halo maxay leedahay internetka haddaad nagala socon hawada ayaa nalaga dhegaysanayaa waana muuqaal life ah oo su-aalo la ysku weydiinayo oo public ah aniga qaybta telegramka ka dhegaysanaya yani life waa miya ha su-aal toosa laysu weydiin weya internetsu-aalaas weydiinaysan ha yani wixii su-aalaha qabto oo dhinaca kiribtada ku saabsan aan isla wadaagaynay youtubeka iyo facebookstaad wallahi casharadii aan ku dhex jiraa welid waxaa waaye intaan casharadii aan ku mashquulsana soomaa biidni illah markay kusoo dhammaadaan ayaa noo ballan oo su-aalahaaduna ay soo xoogaystaan codkaaga ma maqle su-aalahaadu markay soo xoogaystaana noo ballana in badan jawaabo waa ka heshaa umalayna casharadu kuu socda hadda casharada waxaa waaye casharadan ku dhex jira waxaa waaye waa ogtahay hadda forkis waa ka soo go-ay waxaan usoo leexday qaybtan waxaan rabaa inaan wax ka keenaan rabaa mustaqbalka insha allah insha allah fabiidni illah waxaa waaye adordayn insha allah doon baabuurka soo kor haa tartiibkayga waxaan rabaa inaan maskaxda soo buuxsadaan rabaa waxaa ka muhiimsan waa taas suuqan marna waa dumaadhacleya laakiin cilmigu ma dumaadhacleynayo waxaa barato weligood valuegood ay lahaanayaan aha waxa markaa fahansan tahay aa fahantid dadkan wax ay sheegayan maanta annaga ma fahansani mogtaa su-aalaha isweydiinayan waxaas waa ka dhacsanna laakiin waxyaabahaas markaan fahanno annagana mar waxaan rabnaa inaa yani tookadeena ka qayb qaadano insha allah waa maadsan tahay asxaabta kale su-aalaha qabtaa waqtiga siinayna faysal ibraahim waxaan isleeyahay koynanka hadda aan idinla soo wadaagay markay noqoto sanad waay kuwan qolooyinkan aan dhahay tobanka koyn ee aan isha ku hayno wayna iska qiimo yar yihiin kolleyba oo weli waxaad moodaa meelihii hadda afar labaatan saac afartii sideed saac ka horba ay imaadeen dadkii ka gatay oo kale inay fursad wanaagsan u ahayd dadkii afar labaatan saac ka hor gatay iyada naftigoodu fursad wanaagsan u ahayd oo maanta ay geyn joogaan laakiin mustaqbalka dheer sanad ahaan markaanu eegno weli fursadihii ay kasii bannaan yihiin way jiraan koynan beniya ah laakiin inaan koynan beniya soo aruurino oon dhahno koynankaana hadhow hadday dhuruq ahaan soo yara kacaan faa'iido badan laga helayaa waxyaaba fara badan oo xanibaya ayaa jiro in aad tiraahdo koynanka beniyada biri malaayiin goyn doono marka faysal waan jecleen in koynan aad xaddhaaf raqiis u ahaan idinla soo wadaagno laakiin waxaan isleenahay ama bamandham ay noqotaa sheekado gurubyadii telegramka noloshoodii aad bilowdaan laakiin wax ka fiican wax adiga aanan wax ku dhimaynin resejka la dul dhigi karo marka uu dul fuulo shuruudaheedii miisaankaas uu soo kori karo lala wadaagi kara dadka kribton waa mawjad waxyaabaha qaarkood aad hadda arkaysid loo yaabay sanadyada inaadan soo socda aadan arag marka insha allah waana ku dadaalaynaa koynan macquula oo bulshada mar walba gacantooda ay faa'iido ku soo noqonaysa aan idinla soo wadaagno kullin intaan idinla soo wadaagnay boqolkiiba boqol xaddhaaf maysan ahayn oo qiimahoodu baalka dood oo kale $9 u ahay kardaan oo kale $20 u ahay waveka iyo atom engine kulligood markaad dib u wada fiiriso muuqaalka maalintan duubayey waad arki kartaa qiimahay ku fadhiyeen maantana qiimahay ku fadhiyaan
مهمة دون ماها إن بقلال كويت عبو دا قشكي وحاد قبسان كان خالبي يسدح هذا تيرا دا طوال كان وضحاين ايا ايضا نفتي قوة كاربتا لعقاد فرمان لكن هذا تيرا دا سدح حفر كميدا جيم في قشانا وعن اسكد دينا تريد كويدا يا الله وحاواي وحانو بلانا هادون تاين الجنوري لما دكوني لوي لوا تتنبيه بنفس نقو قرسيو وحقينا اسلايا اصحابتا دينا على تليجرام كان حاجي نجاحر ان شاء الله عاطي خير الله اكسي حاجي استر حاجي انا نجاحر في اسكرا استاذ وحير ما كدر سنة يا رمتاز ان وحا اد هرت ابا دان دفع سبعة ستن ان اد ادنا ايان كونك رقيسكا ayagoo qiyaasanaya in koonka raqiiska ay hadda jooga santiyaasha joogay inuu markaa kici doono saa looga faa'iido karo laakiin walaalayaal ogaada fikrad ahaan kriptada inaad ka faa'iido kuma xirna koonka ama kriptadaas inay raqiis tahay oo meel hoose joogto macnaha iyo raqiisasa kooda macnaha inay santiyaal tahay kuma xirna iyo inay badan tahay waxay ku xiran tahay hadba tiknoolajiyada ay wadato waxyaalaha lagu qiimeeyana saas maaha laguma qiimeeyo raqiisnimada saas ogaada وحبا دعك تكون هاد الرقيصة أو سنتيال كسي واسايا إنو سوولي هكا سوى دافين هل واكب عدوانا هذا كينا كوبا دي مرة بيها هل تسال بس أن تسايا كيرتادا محا الرقيصي هورت مركو هاري محا يكون على قارنة إنا يكسو بلابان مكي سوق إيمانيا 8 دولار أما بغل دولار قارنة يكب بلابان سنتيال أما وحكو واسايا سؤال شلبتك دو أماني سوى دي سوما وحيكون على مكو شيئي وحيقول لابان يسا شيكاداني shaqadan waa shaqo kama ka sheegay mar dhowr qof aan ku jirnay waxa uu laabaysaa sheekadaani koonkaas maximum supply-giisa baqibka inuu laabato macnaheedu maximum supply waxa la dhahaa kriptada la soo sameeyay kriptada marka la sameeyay blockchain-ka marka programka marka lagu soo sameeyo programkaas waxa la barayaa inuu san meel ka badin karin xadiba loo yeela mesela 1 million 2 million 1 trillion 1 billion 1 billion bal wasad garaya meeshaas ma dhaaf kartaa kriptadaas ولي قد بنتا كبدا لما دابعي كرو ساد راد راد ديكر تدا سوق إماسا اي بليون استهاي و بقول بليون مدقى لك يا رماشا إياها دي اي مركة كريبتو سواد دابعي ولي ما دقفكو كريبتو 8 مليون كريعة فرق وين باقو دا حين دوانا حاجة برايسك تن 8 مليون كاي وحلقة يا باقيني كنت ما دا سوق بقول دولار تن لكن بلايين تقه سوق وعكو إمانا يسا سنتيال شكرا وفاتيان ملاينا مالك ساقو فهما سابتن واحا ويه adugu ma hadii lacagtaadu ay tirada ka badato waxa ma goonayso laakiin lacagtaadu waa ka laabanaya in example kaas sheega marka uu tir badan yahay ee suuqa yaala ka soo gal qudar baa tirada gadatid qudartu day meel badka dhooban tahay way istabinaysaa raqiis baa ku qaadanaysaa laakiin haddii qudartu macduub noqoto yaraato wax yar soo haaraan dadku isku wada dilayaan qaliibay noqonaysa inta kaliya example kaas aan ku filan marka koonka hoos joogaahi oo raqiiska ahi ogow wuxuu raqiis u noqday waxa meesha ku jira sablaagisa aad u badan kooda sablaagisa aad u badan taas oo raqiis u noqday inta kaliya ma dabcan oo waa jiri karaan sababo kale oo raqiis u noqday laakiin tan waa factor weyn waay marka saas u fakara waxa laga yaabaa koonkaas waligis u tumeesha ka soo dhaqaaqin laakiin hal ogaada hadii koonka uu raqiis yahay still dimla adduusan balaayin hadduu rabaa haba noqdo waa hadduu technology fiican wato ha markaas rajo waa leeyahay inuu meesha hadda u joogo oo kasoo kaca ka faa'iido waa macquul laakiin rajeenin koon hadda maanta hal santi ah inuu ku gaaro 1000 dollar inuu ku dhaw rajeenin mana ilaahay waxba kuma ah laakiin rajeenin qasaa ma shaqeyso maash inta aad ku darsanaya baraka fiikum mid kale noo ku darsalahay kale oo ka sii fiican oo ah dadka oo dhan waxay raadiyaan waxii bitcoin bedeli lahayd nin waliba wuxuu ku fakarayaa ama developer ha noqdo ama taajir ha noqdo ama anagoo kale ha ahaade wax bitcoin sida bitcoin 10x 10 sano aan malaayiin x aan ku yeelay 12 sano uu jiray u keenay waxaan senti joogi jirin ama jiray 12 sano ka hor maanta aan la gadooyo ka tokun nin waliba wuxuu ka fakarayaa inuu internetkaas inuu dul fariisto uu baaro uu soo ogaado laakiin ma dhacaysa taas mana dhici doonto ama la sugi doono ama kuma fakaraysid wax bitcoin maanta dul fariisan doono qiimihiisa inay dhacaan koynan kan kala soo maha kulligood nin waliba oo dunidan ku nool si buu habeen walba u raadiya marka kambaniga ku agtaada ka ah ead arkayso malaayiin sida aad u aragtay kaaga cilmiya qoon badana u arkay marka wuxuu wax ciyaaray inaysan ahayn cabiro fara badan oo kalena way jiraan halka waxaan dhihi lahaa waxay u baahan tahay in aanu arrintaas ilaashanno oo
كوينان كتريد كان كو غلينو صرف لها كان نقونينو ان يرى فيرسنو او تضبات كي لبدا جير سدخدا جير اه كو كالانه ان مستقبل كي نولش دهر احنا انو او الىلنا بل ان سنه كي والبابا انو قاب كاس انو سو خيلنا دهنا اب اما سنه كان كواني يرى في عنيشين حلي قال لتاغي هي ايغو حليه كلا اي سو سوتاي كسي في عين لغاري دورن قاركود واخ كلو سؤاله السلام عليكم مر لا بدك تنوض يمر سد حاله وارن هرتا سا شيغي سام واسحوي اريغا معناها مركان ليه هي متقانا كونكا رئيسك هلقت مركان ليه ما اها متقانا كوان كلو فالسده هلقت ما كوينكا وها وي متقانا هبدنا سيركيليشن كيسي متقانا تدوات بليون هذا اما سبلايغيسا تدوات بليون هذا اما سلاشن بليون هذا متقانا اي شيغ هدو كوينكا وها برودكت يو كدنبيه او ليه متقانا وفي عيا اسكا غد هدا اريغا دنت بيتكه دهان هوس وا كلا سو بلاوي اسوغو ايبر ادم سو قاتي وغرت وا اسكا كيديا marka كوينك سدح قيود با لوكال قيبسدا ميد وها وي لون تيرم با لسكا دغتايو لا ير باسكا بينس كنت دور عمل باسكا كشري سابش وا مده مده سيكا يال كاسو كلا متقانا marka خوغا سو كو هدوودي سوق ويشو اسكا غد ادو وا فيعان كايستا كا وا لون تيرم وي ميد كلا لا وها وي اسغنا وها وي كو دغدغاق لوو سميو تريدك لوو سميو oo kuwa qiimaha leh maana waxa ka wada aniga kaana loan term u qaata man kan kuwa sarif la ka dhiganaysa nabad taqaan waween kaana de isticmaala maana amalihi waxa koynka yararka wada urursa balihi laakiin koyka yaro tarayada leh kuwa tayada leh ma ka hadliya abdi ahmed jawaabto horta ama su'aasha suudiinteeda xaqiiqda kamay maan oo asxaabta si guud ay ahad laakiin insha Allah wa soo wada fahmayna aan ان فهد عبد الله يوني سواب ولالو ان علاده كجيرتو ماركا ان شاء الله بلاتفورم ده دي فاي جو اوردن دوق علوس هيا امده بلشده اسلام كا اه كايستا ماركا وها وايه وها فينا لهيت ان اسكو دايدو ان اد ان كدم اد كفوغاتو بلاتفورم ده دي فاي جو اوردن انتودا اوغو بدن اما بقول كي بقول بو دوق فر بدر كجيرو قاركود باريتانا وا كو ودني لكن ويلي وها وايه توم كعام قاب استعمالات كودي وحبا كقلدان مركو حان ديلها ان فهدو كوينان كالو كودا مواد هيلي دونتا سحابت دينعا ان يوتيوب كواي رير فيسبوك وحبا اسلام حيان حقودا مركو دونا وحيكا لكا سوكورنا سؤال لها لابي يسدح سحابت يا قادان دونا السلام عليكم سيدك وعليكم السلام ورحمة الله بقرة سودة ولا لا؟ مندوه ولا لا كورن هاي هيدا كوين كا في شيء بحمل كورة مقايسة. فيجن فيجن هكون ونكسن. أبدي دي دي سي نظامي دي سكان سوقينا سوق حاجة سك صايرة دعي لكن كوينان كا سوق أبسط سكان في تيجي سنو كم يديهم فيلا يا أو صايرة قليلة ورجوة ده ونكسن حد له. مركب. هيك سي نسات جينك واتجنا كرتان مدة دار إيه مدة كوبان بو حواية. aan wili suuqa farabadan oo dhinacaas inda yarta ah waxa la sidii karaya in video guulo waa inuu ka keri doono marka ay noqoto aan traffic video ah waxa la yiraahdaa oo side jeenada waxa la yiraahdaa marka wanaagsan yahay walaal hada 4 cm oo maraya meenas ever dibic nixdan iyo waa soo kabsay sandaray maayo hadka ay hor qasa ay xaqiina ina codkay ka gaabay haya maqoola soo kabsan oo ya derbi ana waa maqlaya vjn walaal waa one of the best way ku faraad ag inshaallah vjn waa crypto ku raaxsan ka mid ah xagga technology-da iyo xagga walba sax waan baari hadii saat waan baari ee wadaa inshaallah ya kale ahmed abdullah soo dhaw ustaad مدو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله استاذ سدوا يا قطه ضعيفه اوكي يا حقي انا ضعيف كام يا علدو ودنكودي لا تهي ميد كلو او ايغو ما فلا هادانه علدو ودنكودا اخي انا وان سيف عم اكون مغلينا هذا هناك هذا هو مغلى علدو ودنكود حتى عدكو لنبوح أو ترى
احمد اول ويسو صور نقرينا هلو أستاذ والغو مقلا والغو مقلا أهلا ومسلا والغو مقلا أستاذ فرتر الكرام سواش وقدم بيسا يا قادة كريا حنسوك صور نقرينا كيف تفيدك يودا قحوين حنسلاي هاي وحسوالو كله او ردنا عطر الكرام كسو مصوته او حواية galab wanaagsan qaybtaydii su'aalaha halkaan ayaan ku soo gabagabeynaynaa oo aan galab waliba ku qaadan jirnay su'aalahaani public ahaa ee aan isku weydaarsanaynay asxaabteena dhinaca reer telegramka ee kriptada isla markaana aan isku dhaafsanaynay aragtida teknolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideysan karto teknolojiyadan iyo suuqani iyo xaaladiisa horaantiisa iyo jawigiisa kala duwan ayaan si wada jira iyadoo aanu hawada iska wada maqlayno aan isku dhaafsanayno wasaaxiibkii Sayid Cali oo marka la idinahaya haddaad nagu soo gaartay oo muqaalkani dhinaca baraha bulshada xilligan uu ka soo gaarayo qaybiyo horan ay ku soo dhaafeen waxaan halkan ku falqeynaa teknolojiyada blockchain iyo cryptocurrency-ga horanta suuqa iyo isaga digida halista iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahayd haddaan nagu cusubtaan dhinaca YouTube-ka waxaad noo dhigi kartaa like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka oo kanaalka noo saari karto intuba bani adi xaggaada ka maaha waa taabasho badan oo quraacad farta noo qaado وقد فرته او تابا بدمداسي سيدات فر بدن الجريده كنول لا يغارتو اصحابته قيبته مقالكا سبوتيفاي يو ابل بودكاست نغل صوتها يي ونو حديلا ريد ونكسن نوسيا قيبته مقالكا سيدات فر بدن الجريده كنول اي يغارتو تكنولوجيا دان غارحان سومليدا شقوين كود كو مشغول سن المعلومات كود او مقالكا او فايده سكرا انتي مقالده بلاتفورم يدان اي ايمان لهايت خليدودا شقدان دغه دي نيجستان ان بوسيسان ودغيسن كرايا waxaan arkaynaa qaybaheenni dambe ee suuqa maadaama aanu soo gaarnay in bitcoin $48,904 imi kala siisanayo oo yara madaxa uu soo qaadayo laakiin coin fara badanna ay soo yara geen gareeyeen oo cirka isku soo yara shareereen nasiib wanaagsan asxaabtii faa'iidooyinka ka soo qaadatay lacagta guud ee kriptada noogu jirta waxa imi ka maraysa $500 billion $498 billion ka maraykanka ah %63% dominance-ga bitcoin-ka ayaana cirka isku soo jarabtay waxaan dareemi karaynaa altcoin-adu wili marka loo fiiriyo 24 saac inay xogaa koonan aad u farabadan ay iska soo yara qaaliyoobayaan dhinaca isbeddelka suuqi mawjadihii jagta yartahay ee suuqa soo gaaray kriptoro iska hawt hawtkeeduna ma walaagsan waana saaxiibkii sidku idin dhahayo inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono like share subscribe intaba kripto somali tv ugu daa asxaabtaadana gaarsi su'aalahaane shanta galabnimo saacadda bariga afrika marka ay ku dhacdo xilligan oo kale halkan ayaanu ku wada gaxweynaynaano wada qaadanaynaa casriyihii galab wanaagsana iyo dhinaca kriptada haddaad wax su'aala qabto doonaysana codkaada inaad uga qaadato oo aad adiguba codkaada ku soo deysato su'aashaada halkan dhinaca muuqaalkan hooskiisa ee telegramka ayaad iman kartaa 24 saac su'aalaha la isku dhaafsada casriyaha dhinaca galabtiina halkan ayaan ku wada gaxweynaa ee dhinaca internetka dunidu ay dhalinyarada Soomaaliyeed wax isku dhaafsan karto shanta qaarad ee dunida saaxiibkiin sidku idin dhahayo inta muuqaalkan mid la mid ku kulmi doono kripto ahowt howt ku idinuma wanaagsan sidaas iyo nabadgelyo noodo karateer iyo xil amaan Allah. Yeah.